ada raadi ma dagan salaaso ha facebook iyo youtube wallahi ma fafiiri ayto imkan eegayba dad yar oo idinka soo jeedo halka waxooga lagu xadgudbay arinka inaan kala hadlaan rabo dad yar oo anagu nugu soo ya meesha lagu xadgudbay waan ku dhiri war xaal baan ka bixinayna aw jaama horta haa aw jaama horta haa wariya Soomaali waxa madan wad meela Soomaali ahaan oo Soomaali ahaan leeyna maana ha amiin iyo Soomaali ahaan dad leey maana hadii aad maxaa yartiyoona maxaa kale ma leeyshiin me Soomaali laan yekle adan Soomaali miin adan isma qabato ku dhe horta may balaaray lanki geed dheerkeen kor gimbir gaab ngadan ka fadheede digmina degmi ko fujaasa fujaasa lanki hunsul ka dhawana hunsul dhawana oo gal dhawey oo googa hadd marku aw jaama ka saase horta in shaqeeyasi ma dog aan shaqeeyay ha idan kase u soo beledkay rooga ha beledkay ka ganaasadahay beledkay habarka guursadi beledkay sarka dhasadi yaaniin u san shaqeeyay haye adin beledka roobde ha ilaan Soomaalis ka hanay lan ko Soomaali ku shaqeeyay tii aaminsanaayaan laakiin heer aw jey wala suubiyan wala jo ku duray wal dareero ma waan dhaka ma u yelano ilinin ku baahan yi ay mudan ma soo biyan anama dun ku bilaaw saadun aw jaama ma elankan shaqeeyay ay darisna ma walaalna ma tolna ma aw jaama ajaanib way ay itoobiyan min indegana naftarkan itoobiyan wadanka ah idiot ay dadko kale oo afrikaan bad minin roogo wal badan roogo ma walaalnyogaanu dadka iyo walaalnyogaanu hay duuray laakiin lankun li aw jaama tolki ma baa hatta dawladda miskiini wadanka in ku musaafirino sarto usuba dhaseed horta maana usuba dhaseed hatta leeba ta war hoola sheeg galanta ka dhagan sarto ku hoogana horta gibirtu sagaaday reeranta maana reerbaydow uu ma ha warto ku reebadaan haba degmi fujaasa ha degmi fujaasa kala male dara ka paday daba shabsiyay Tollegay da mantis Dambal bogey bahal degi dogong surut le Dambal bogey bahal degi dogong surut le Alla zori Kadaw may keede Dambal bogey bahal degi dogong surut le Dambal bokey bahal degi logom surut le Allah duriye Tadaw may keede Salaam alaikum Wa alaykum salaam aw jaama barakaad oo ciiday waa ku baahnaayay aw jaama waa ku baahnaayay ka warta horta aw jaama meel la surnaaw isbeddel jara aw jaama meel la surnaaw war waa ku baahnaa meen ku baahan waxaan kaaga baahnaa gurigaan markaa waarga aqalka aqalkaagu isma soo baahan isma soo baahan mar dhow ba shaqaalaha ka baxayaan oo faraha laga qaadaya in joogno alaabaan halka daadsan markaa masamirtan u salaa maayay fiisagda chaachurkaasi soo markid he inaad halka ka habaysid ayaan rabaa oo meel gooni aad hey baraayid baraas gubaadu baraayid baraas gubaadu kaliya weeyaan shaqaal kale ma galayo aw jaamay dhagin soo war moogaa tusay meelo horta bay dhawi leere bay dhabo ha
هذا رير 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 لاس آنو ذا إرتال ذات كنت أنت أنا محاسب ولا إيش هون تكين شيء قاعد يعني هاي هذا رير دي مدرج سلاسو ها فيسبوك يوتيوب والله مفهوم في رياضة إيه مكان إيه جيبا ذات جرو إذا كا إذا كسر شيء ده هلك حوجا لو واحد بدي أرين كا إذا كاره الله خبر ذات جرو نقول نقول سو يا ميرش لو واحد والله ذات جرو شاتي سيبا ومانتي لك تجا او دابا شاتي سيبا سيبا شاتي او دابا شاتي سيبا او حكي غطا لا سانو ام باس جارد مري هتي يونيو انت فراج وقتنا مو غبو اه با با سك با با حاجيتو اللي كاري حاسكي والله صوب حاجيو حاسكي ها حاسكي هو محير هو اريدونني غلطي سو انا قلت حاجيته ودني ناينيو الله يلا هو يا دين ما هر حاسه محمود بلاكين شاه horto mobile yey kaan haa shaati na amreem saad ma hoogaane aan horto lan ku gooba furaa idma Hanaga day gadi in boxuan